magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya si gaar ah iyo guud ahaan dalkeennaba waxaa ka jirta halis aad u daran oo la rumaysan yahay in dadku badankiis aanay ku baraarugsanayn. dowladda soomaaliya waxay xaqiijisay ilaa hadda ku dhowaad 500 oo kiis oo ku saabsan ama ah in dalka gudihiisa laga helay coronavirus dadka dalka gudihiisa uu kula dhacay oo magaalada muqdisho ay tahay ubucda halka ugu daran ee coronavirus halka sidoo kale puntland iyo galmudug laga soo wariyey kiisas kale somalilan iyo deegaano kale oo badan oo soomaalidu ay degtana laga soo sheegay in cudurkan uu sidoo kale ka jiro oo dad uu kula dhacay magaalada muqdisho oo xilligan aan sida gaarka ah ugu sugannahay kana hadlayna xaaladda ka jirta waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaaladu ku soo korotay xaalado ka duwan middii hore waa marka hore eh in magaaladu ay aad u kordhayso tirada dadka u dhimanaya xanuunada aan la ogeyn ehelada marka la wareysto ama xogta marka loo kuurgalana dadka qaraabada lah dadka ay dhintay ay ku sheegayaan in xanuuno soo bood ah ay dadkaasi u geeriyoodeen kenyan waxay si gaar ah ugu kuurgashay qabuuraha dadka lagu aasay magaalada muqdisho oo ay ugu horeyso qabuuraha barakaad ee goordhow meel cusub loo sameeyey halka loo yaqaano waxar cadde geedka timir qabuuraha cusub ee barakaad xiriir aan la samaynay waxa aan ku ogaanay in 31 meyd maanta oo isniin ah oo keliya ee taariikhdu ay tahay 27-ka bisha abriil lagu aasay halka shalay ay diiwaangeliyeen 26 meydad gaaraya taasi waxa ay ku sheegeen maamulka qabuuraha barakaad in ay tahay tiradii ugu badnayd goordhow mar aan la hadlay mid ka mid ah waxa uu yidhi maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogaa kor ku yimid dhanka dhimashada oo shacbaankii dhammaadkiisa iyo ramadaan oo hadda bilow ah xoogaa kor ayaa jira maanta tirada ka waran ilaa hadda aad aasteen waa 31 meyd naam wayahay bal markaad fiiriso 31 meyd ma jirtay inta aad hawshan soo wadeen in tira 31 meyd meydad gaaraya aad horey lidinkugu keenay ood u aasteen ma jirtay waa wax aad u qariib ay ahaayeen oo tusaale ahaan waa dhacaysa maalin in 10 la keeno maalin la keeno 15 isku celceliska maalintii waa 25 ilaa 18 ilaa 15 laakiin maantoo kale aad ay u badan tahay si lamid a maalmihii lasoo dhaafana aad u badnaayeen oo laakiintirada shalayna ma noo sheegi kartaa tirada shalay maanta waad noo sheegtay waa 31 shalayna imisaa la aasay shalay 26 shalay waxaa aasnay totalka ahaan waa 26 sidoo kale maxamed warsame waxa uu ka mid yahay dhallinyarada kaxaysa gaadiidka gurmad degdeg ah ee ambalaas gudaha magaalada muqdisho waxa uu sheegayaa in xaaladdu ay aad u liidato iyagoo marka shaqadooda loo fiiriyo waxa uu sheegay in iyagu hawshooda ay qayb ka tahay inay meydadka qaadaan maalmihii lasoo dhaafayna ay magaalada muqdisho uga duwan tahay maalmo ama markii loo fiiriyo waqtiyadii hore ee xaaladdu ay ahayd mid caadi ah waxa uu maxamed warsame sida aad hadda maqli doontaan waraysi aan gurdhow qadka telefoonka ah kula yeeshay uu ii sheegay in marka meyd uu qaado uu arkayo dad aad u badan oo qabuuraha uga horreeya kuwo kale oo ka hor imaanaya oo dhammaantood meydad aad u badan wada halkuwaasoo la doonayo in lagu aaso anigu waxaan ka mid ah horta guddiga ambalaasleyda oo gurmadka degdega darweynta wadan ka mid ahay oon qayb ka ahay waxyaabaha aan la kulanana waxaa ka mid a waxyaaba aqli ka fooq ah meydadkii oo soo batay oo xataa intay ambalaasyadii ay ka gaari waayeen ay wadaan baabuurta caadiga marka waxaa jira xadkabax ah oon innaba aan caadi ahayn oon weligii aniga aanaba arkinba marka cudurkaanu magaalada wuu ku badan yahay dadkuna way yeesayaan laakiin magaalada 100% cudurku ku badan yahay meydadkuna faray ay ka bateen dadka tacbaanka oo loo la jirana ayaguna waxa weeye tiradii bay ka bateen ma garan adiga ma qaaday weli maalmihii u dambeeyey iyo maantaba meyd ma qaaday xaggeedse kusoo aasteen cabdiqali maalin aana meyd qaadin 2-3 naba jirtaba way badan tahay maalin walbaa la qaadaa walow meydka aan qaadna uusan ahayn haddana cudurka haddana taa waxaa sii dheer meydku waxa uu dhintay cid garanaysaba maba jirtaba because of eheladeeda waxaan anagu weydiina waxyaabaha aysan wasaaraddu nafarin oon anagu si kaasa khaasatan anugu aan u abuurtay waxaa ka mid a qofku markuu yidhaha qofaa iga jiran ama iga dhintay waxaan weydiiyaa su-aalaha ama calaamadaha uu leeyahay cudurkan waxaa ka mid a sida qufac joogti ah oo qalalan xumad qofka naqadka uu ku dhega waxyaabaha uu ku dhintay ayaan eheladu weydiiya eheladu marka qeybteeda qaybo ka mid a waxay kusoo kooban in uu qofkan u dhintay xanuun ku soo booday oo uu mutrf
دريميسا إن متفجع وصلين وفرح وكبعي متفجع وجرا حالي الله بي سدح شلي شلي إيمان تميقى ميد أياد أذيقى قادي قد هذا إلا شلي إلا مانتا وحن جي خبورها ميدت كمركة نصدره إلا أفرمي واي هاي خبورها مركة لغسو تغم ميدت كأفرتها يا أذيقى أدقي سي مانتا يشلي مركة خبورها أتكتو محاكا لود لكل ميسيدات كلا ميدت وضا مجرين وإنها هو قبنيين way badayna abdixaliyo marka abdixaliyo runtii aad tiday qabuurii dadku lagu aadi jiray ee awl qalkeen ay ahaayeenoo ee afar ambalaas marka ugu badan oo liiraa erka waa loo yiraa afar ambalaas saddex ambalaas la arki jiray oo ayaguna marka kuwana ay si jilayaan kuwana ay ka soo baxayaan kuwana marka ay baxayaan laakiin hadda xaaladu sidii way ka farbaxday ee maanta oo kale ee runtii waxa ku soo dhacaysay ee suuqa bakaaraha oo ciid la yiri saxmad darkiiba go'i raba ama xiliyada ugu dambeysa la joogay aku soo dhacaysay dadku tiradii ka bateen ee dawladda meesha ciidamay geysay ee ka waran meeshii aad u aqaan oo meesha lagu duugay oo hal iyo laba iyo saddex la geejiray oo konton ambalaas ka badan ama siddeetan ambalaas ka badan isugu tagay xogta ay ka yeeneen heshay waxa ay sheegaysaa in ku dhawaad 100 meyd ah maanta Muqdisho lagu aasay 31 ka mid ah waa qabuuraha barakaad 10 ka mid ah waa qabuuraha loo yaqaan Abay Dhaxan oo Madiina ku yaala in tiro kale oo 20 ku dhawna waxa laga soo sheegay qabuuraha calamada ee duuleedka Muqdisho ama shabeelada hoose ku yaala waxa kale oo jira oo xusid mudan in qabuura kale oo magaalada Muqdisho ku yaala dadkana lagu aaso ay yihiin kuwa aan dadka lagu aaso maalintii la diiwaan gelin isla markaana maanta ay jireen dad lagu aasay waxana ka mid ah school police ee macallin Nuur ee Tradish iyo goobo kale oo dadka lagu aaso magaalada Muqdisho gudaheeda ah qatartu dadka ay ka sheekeen aan maayada caafimaadka waxay sheegayaan in halista jirta ay tahay in dadka aysan ku baraarugsanayn in si aan la ogeyn cudurka coronavirus oo dadka ugu faafayo wasaaradda caafimaadka warkii ugu dambeeyay ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 9 qof xalay oo kaliya isbitaalka Martin ee Muqdisho ay cudurka coronavirus ugu geeriyoodeen kuwaas oo isbitaalada magaalada looga keenay su'aalo badan waxay ka imaanayaan isbitaaladii dadkaasi laga keenay xaaladoodu waa sidee aaway bukaanadii kale isbitaalka ku sugnaa aaway howlwadeenadii caafimaad ee isbitaaladaasi ku sugnaa ee heladiina xaaladoodu yaa ka warhaya marka intaasii laga soo tago Muqdisho waxa kale oo ka jirta in isbitaalka Martini maanta xogta dad gaari ay noo sheegeen ay sheegaysaa in 5 qof kale ay ku geeriyoodeen taasii oo tirada guud ee dadka gudaha Soomaaliya coronavirus ugu dhintay ay ka dhigi karto mid ku sii dhow 10 qof inta la og yahay oo cabsida ay jirta ay tahay dad kale oo badan oo aan la ogeyn inay cudurkaasi gudaha Soomaaliya ugu geeriyoodeen waxa kale ee qatarta sii adkeyn kara waxa ay tahay in marka la fiiriyo wadamada dhacageyska Afrika Soomaaliya ay tahay wadanka ugu kiisaska ee dhimashada badan waxa ka kiis badan oo kaliya marka la fiiriyo Djibouti oo kun ay tirada dadka cudurka ku dhacay ay gaariyaan hasaatay dhimashadu ay tahay mid aad u yar Soomaaliya ayaa wali hoggaaminaysa tirada dhimashada ugu badan coronavirus dadkaasi waxa la leeyahay wali kuma baraarugsanaa